بعد ذيك قاعد أنا ذيك وقف سرنا قبيل قبيل خالق متشر حتى ما أنتوا عارف كيف بلوا جابها كت تاجر كارو كفتش إذا كان يالي منه من قصة ذلك ذلك سيره هيبقى كباري كابوري الحب من ذيك كعنيا الحب من ذيك قاضيا الحب من ذيك حكوميا ما لك مغرتي لا أقبل ماي ذلك سنك إلى أنا ورد الخير سكله وأرجع حس أرجع حس ذلك ذيك تمادا ولكن قلنا وإنه نف يمال بوا إنه كقريب قال دجال كلاس عرض قصة دمان نقلاس عرض سحادرني واني والله ربنا تنا نذكر أكثر وذكى عماش بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أنا جوا حلي هذا محمد شامع حكم قاعد يرها جنرال ديره إن هلكن صحافة وحانو يمعين على الهدو لذلك المدود بذلنا ما يهدلك وثمرك أقول الرئيسة السيدة دبا أولاد خير ملي أولاد إلا غرية خير ملي رسولك نوح عليه الصلاة والسلام الفتنة النائمة لعنة الله على من يقضها فتنة ذو يردها عرض إلهي كل عدو قف فيك إياه horta marka ugu horeysa magaalada la saanood waan ka warhayna ma fiicna lagu garaaya dad bermageeda aroor iyo haween iyo masaakiin iyo masaajidada lagu tukanay waa la dumiyay sida ay muuqata in waanu soo halgannayo siyaad barana dulmiyay oo een maxaa ku waa dhibaatooneyo baad hadii gor een musabbixiyo asxaabti say ka hadlaan tan iyagu ay sameynayaan laakiin ma arkaan taasna si darra la saanood een wax badan oo horan ka hadlay anigoo nimankaas waa siyaashay anigoo u sheegaya dhibaatada ay meesha ku qabaan inaan loo dulqaadan karin يعني واحد عشرة إلى سعود هذين كنا توم بالحرة سبحان الله من بقول دور لغة تلسيد ده هذين كست جوكت هيد تسقمي سبع هيد هدي ما أنت لو ما أنت وكجي الشيء لا تدي عليه كل وهاي هدي واحد حق ليهين ندخله تدخل قبائل من بيرهم مال بكباري لو ما أنت السؤال إلهي بكباري حق بعد ذيك قاعد أنا وذيك وقف سرنا قبيل قبيل خالق متشر اسمه ذو ذلك إيجا حكومة ذلك هذا إيجا شعب كذا وتا ذلك إيجا حكومة قام بيقاتين قام بيقاتين ولو قاسية ما هن إن إن موسى ولا ذو هلا سوق قبت إن حبيت شيء ما رسمنا النهار كنا وذيك قراعنا من هذا that's quite impossible معقولة ماها أنا ورجيس أقول شيء كوكري أنت أقول لك هذا إلا أن دكسرك شيخ جبحي بعدين على ما أنا قالي الله يقاتي أن أنت كده بيسير حمر لوكاس يبان كم غلا 1985 كي بارجيس دب أنا قصون هذا يقول رسم سيد فور كبير ما 85 كبير وحوي يرتا dadkii aanu la soo koray dadkan hada jooga isku midba maaha dadkii la soo korayna waa garanaya kuwii la joogana waa fahmi laana mid kale aan ismadiinu waa inay sabab ka taliya ismadu nin kamida ma helka jambiir baa la yiraahdaa ma aqaan een wuxuu yiri een calanka calanka Soomaaliland ahayn raas calan laga ogola oo xataa ilaahay ma ogola waxa ay ku soo digay waa ka calankii buluugga iyo kii khatme ka taagay inay doodad ka soo fujin waxaan u maleynayaa isaaqnaan taa ka mid ah sunnah hadii ka mid ah sayhiin aan daacadaystaan wax garad baad leedihiin aan sama ka tirs baad leedihiin haddaad musiku waafaqsantiin inuu dadka dulmiyo oo wiilada deegaankiina ana aaleh oo uu laayo oo madaafaca ku garaaco waa la qaadan kara ma hadii kale soo cadeeya inaad ku raacsan tiin iyo in kale
arintan uu muuse hawsheeda dabada ka wado taa waxaan uga baxayaa mandaqadan anigu aan joogo wirsangeli wirsangeli iyo dhulbahante horta way isu gowracan yihiin waxay xare wirsangeli ka dhaca dhulbahantena waa ka dhacayaan wuxuu dhulbahante ka dhacaana wirsangeli waa ka dhacaya shaki la-aan waxaan maqli jiray maamaha anigu oba layga badiyaaye ilaaxi saddexda dibi kala doortay oo midda maryidhe adiga lagu taaba maayo kaasi inorta iska dilaynaa oo kalena sheekadeedu ku socoto wirsangeli marka waxaan u sheegayaa haddaad jeceshiin iyo haddaad necabtihiin baa dhulbaantiga ku gowracantihiin taa kulaan dira raashin baanu dira raashin iyo waxaas mashq waa in naf iyo maal iyo mood baa lagaa qayb galaa oo walaalihiin laisa garab taagtaan oo xaqiiqo ah aan been ahayn annagu ma baanaan maaragtay qabyaalada ilaa heerkaas annaga naguma jirto naguma jirin waxa weeye soomaali un baan raadinayna soomaali baa daarad haddaad maqasho daarad oo soomaali raadis laakiin meesha isaaq baan raadinaya oo waxaan nationality gooniya eeg xisbiyada siyaasiga ee ugu horreeyay north wuxuu ahaa s n l waa somali national league waxaa ku xigay s n c somali national congress waxaa ugu dambeeyey somali national movement oo slm nationalityga haddaba aad ka hadlaysaan muxuu yahay ma mid isaaq baa mise waa ti dalka xaqiiqadu waxay tahay waa mid isaaq kaad raadinaysaan taasna wax maaratay dee soomaali diidnimo ah weeyaanoo annagu idinkuma waafaqsanin idinkana yeeli mayno nin kastaa dalka dalkiisa ilaahay baa ku beeray ku abuuray ismada maxaan ku dhahaa sool jooga laascaanood gaar ahaan iyagaa dalkooda u taliya iyagaa ku dhashay iyagaa ilaahay ku beeray iyagaa iska leh xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinka xukumayaa meela kama qoranta ilahayna aqbali maayo ninkii dalkiisa difaacday waa arga xusan miyaa horta muuse waan ku weydiiye dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkeen iska leh waa argaxuso argaxusada idinka idinka timaadaa waxaan hadda buurtan dhoobani soo idinka maaha haddana waxaaba la sheegay qaar aduu yeedhatano taadan kaale dagaalka gala lacagnaa siisaanna waa loogyah laakiin nimanka dhulbaante mujaahidiinta masaakiinta ah baa argagaxuso ah ilaahayna ka aqbali maayo binaadan iska daayo oo caqliga gali kara keena dalkanna iyagaa leh dalkooda faraha uga qaada wirsangelina waa inuu naf iyo maalba waa inuu ka qayb gala dagaalka laascaanood ka socda maanta raashin baan geeyey kanaan geeyey wallaahi waxaas inaan shaqaynin ma dadku waa qabaa'il qabiil qabiil xukumi karaa ma jiro qabiil qabiil gumaysan karaa ma jiro qabiil kastaa meeshuu ilaahay ku abuuray buu joogaa qabiilka linta u yimaado ma gumaysan karo soddon sanaa ka soo wareegtay burburkii soomaaliya weli qabiil qabiil gumaysanay may aragteen haddaad maanta musabaxo aad taa keentaan suragal baa mana soconayso nina ninka maadka qabiilo qabiilka maadka dalkooda inagoo madax bannaan waxaa lagu laynayaa waxa weeye midnimada soomaaliyaanu rabnaa soo maaha midnimada soomaaliya annagoo dhan baa raadinayna soomaaliya waa mid soomaali waa mid waxaa lagu laynayaana waa intaa oo bal horta duluucda war waxaa meesha laysku hayaa maxay tahay soomaali baan ahay yamatiida waxaa tahay annagaana tahay weeyaan intaa laga mataqaanaa dib loo eego bay aniga ila tahay waana sida ay tahay wirsangeli waxaan leeyahay haddaydaan hawsha laascaanood ka socota aydaan ka qayb gelin marka beri iyaga laga soo baxo idinkaa laydiin imanayaa wallahi kabaad af ku qaadaysaan haddaad garan kartaan iyo haddii kalaba waa arrintii edheerkii baa soo noqotay sheekadu iyada soo celisa ninka laascaanood iska xadirinaya waa aniga wirsangelina dhammaan waxaan leeyahay damiir laabanimada iska daay dhulbaanta idinkuma eegteen haddii laydin soo wareeri lahaa maanta wallahi dhulbaanta inaan idinku eegteen cidda ugu horreysa gurmeed haa noogu timaadan dhulbaanta ahaan lahayd idinkuna maanta weligii derbiyadii badan baa fafadhidaan waa ka kacmeesha